يعني بس قد 2017 xilal kala duwan ayuu dalka ka soo qabtay oo inta dawladda kama aan la bixin laakiin 2018 ayaa rabnaa wixii ka dambeeyay iyo wixii ka horeeyay inaan wax badan ka ogaano marka hore ku soo dhawaaqan Cable TV waa maasanta waa tan 2018 inta hore xilaladees inta dawladda kama waxaad u tartantay xildhibaan waa lagaaga adkaaday waxaad maaragtay ku eedeysay dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu inay ka dambeeyaan maxaad cadeynaa arinta u haysaa horta dee su'aashaas dhowr mar la weydiiyay cadeynta waa cadda mashruuca oo la xiriira doorashada inta badan muddo aniga kala riixay ninkan hadda tartamaya daqiiqada ugu dambeysay adigu maalmihii ugu dambeeyay yimaaday asagoo runtii markii aan daneynaynin in lagu soo dhiirigeliyay oo maalgelin xoog badan loo ballan qaaday marka waa caddahay ergadiya joogta odayaasha jooga sida hore aan u sheegay sadar muuqda su'aal ka dhan yani haddii dhici lahayd doorashadu maalin ka hor ama maalmo ka hor natiijada sida aan ka sheegay markii doorashadu dhamaataba natiijadu sida hadda ay noqotay marna ma noqotay صح marka waxa leedahay dawladda gacanaha kula jirta miya si xoog badan ha laakiin waxa hadlay xildhibaankii ka guuleystay iyo guddiga doorashada dhamaantood warbaahintii la hadleen waxay yiraahdeen arintaas ma jirto xildhibaankiga oo iga guuleystay asagoo dabeeciyan inuu isdifaaco waa iska logic soma ma wuxuu dhihi lahaa corruption aan ku soo baxa ma wuxuu dhihi lahaa dawladda lacagsiis nin xumaan qiranaya ama xoog uusan lahayn aan meel ku imid ah horta ma jiro صح marka asagana difaaciisa logic ka soo qaba laakiin waxa aan sheegayo biyo kama dhibcaan waay in weyn aan hay sabab hadda aan dawladda aan u dhaliilo oo dagaal aniga aan hadda lay qabin aan u doonto marna ma jirto ha dad badan waxay aaminsan yihiin adiga iyo madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yiraahdo maarta ra'iisul wasaare Khayre iyo waa kuwii shalay ku magacaabay saaxiibada ahaydeen wada shaqaynayseen maxaa keenay hadda inay kursi xildhibaan kaaga hor yimaadaan maxay taa waxa meesha ku jira horta aniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha toos uma eedaan laakiin markasta waxaa jira level ama wax ka hooseeya labadaas oo sidaan maaldood ku sheegaba kabarada aan ku tilmaamay oo ayagu dagaalo joog ah oo si baahlima oo dawladnimada dadka kula dhax ficiltama waa run shalay waa la magacaabay laakiin no condition is permanent markas xaaladda siyaasadda joogta ma waxa ku dhacda waa dynamics jira wax way isbedelaan Soomaa labadii shalay heshiiska ayada maanta dagaalaysa labadii shalay dagaalsanada maanta heshiinaysa marka dabeecadaha siyaasadda wax la mid ah baa meesha ka jireen anigu haddana ma qabo ra'iisul wasaare kolba uu maqnaa shakhsiyan asaga ku eedayn maayo anigu ra'iisul wasaaraha laakiin waa huba dad xafiiska madaxweynaha ka socda inuu asagu ku lug leeyahay ma ogi oo raalikiya ma ogi oo toos ah weerarkan soo qaaday si toos ah maalgelintana waxay ugu imaanaysaa madaxtooyada والله وانا حبت adigu waa ku dhaarana waliba hubaal kaliima waatay waraysigaaga aad VO-da siisay waxaad ku sheegtay hadii wadaadada iyo dawladdu isku milmaan waxa soo baxa rag Allah dartii ugu dhawaanaya siyaasiyiinta dadka maxaad kala jeedaa ereyada noocaas waxaan uga jeedaa horta marka February 8keed doorashadii dhacday siyaasiyiin fara badan oo la yaqaan ku loolamay hal qof oo siyaasi oo dawladdan lagu soo daro aniga aan ahayn ma jiro صح inta kale dad technocrat u badan ama systemka siyaasiga banaanka ka ay ahaayeen waxa muuqata marka dadka hal doorka ah oo hormuudka siyaasadda u noqon kara oo la rabo Soomaali hadee markii xaalku culus yahay dad culus iyo maskax culus iyo waayelima loo baa ka soo saari lahay marginalization wax lagu leeyahay ama go'doomin in lagu sameeyo waa muuqata aniga ana si sahla ku soo galay يعني inaanan isku waarina way muuqataa waa aragtay Cabdiraxmaan Cali Shukuur weerarkii lagu qaaday waa aragtay maal dhaweed Said Cali iyo sheeg maxaan ku dhahaa Kamal Gutaale waa u imaanaya kuwa laakiin adiga maxaad hadalada kala jeedaa yaad ku dhaga hadlaysa aniga waxaan ku dhaga hadlaayay tiimamka way is og yihiin anna waa ogahay libaxnin galay ogni galada oge tiimamkii soo weeraray ayaguna cusub dadkuna og yihiin aan weeraray waata hadal kale waxa jira isaguna yaab lahaa oo tiri dawladdu waxay u egtahay wiilal dhalinyaro ah oo qamri cabsan oo furo baawur dheereeyo loo dhiibay oo darbiyada kula dhacay hadalladaasi ma waysan mas'uuliyadaada wax u dhimayn
maya ii sheegeen waxuu dhimaysa laakiin habka loo dhaqmaayo markaad wax ka ifinaysid waa inaadan xishoonin boogta farta asaartid marka aniga dee mas-uuliyad maahana waa run marka dowladda iyo gobolada ay dagaalamayaan oo dowladdii baarlamaanka ay dagaalamayaan oo dunidii bartnerka aan lahayn dowladda ay dagaalamayaan oo dowladda iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa siyaasiyiintu ay dagaalamayaan oo media ay dowladdu dagaalamayaan oo dowladda iyo ii sheegeen mar kasta dadka ayada la shaqeeya ay dagaalamayaan soo meeshaas kama muuqato sarqaannimo marka ma umaleynaya anaga ma oran karo laakiin adigu inaad lahjadaas si kale u dhigto soo kama qurux badnayn mid kale haddaan dhaho ka soo qabo macnaha aniga waan u jeeda waayo araglama-aana meeshaan ka muuqato marka ka soo qabo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo markaas la dhihi karo miyaysan waayo arag ahayn yes madaxweynaha waa madaxweyne ra-iisul wasaare soo maray ra-iisul wasaaruhu in muddo ah oo siyaasadda ka ag dhawaa laakiin dadka kaleeto ku lug laho go-aamadana qayb ka ah dad siyaasadda positiona officiala ka soo qabtana maaha waxaa la yidhahdaa marka ignorancega is absence of knowledge laakiin stupidityga waxa la leeyahay waa presence of knowledge but the refusal to use it yani waxaa laga wadaa haddii jahliga waa maqnaashaha cilmiga laakiin dabaalnimada ama qofku inuusan wixii la rabay cilmiga uu haayo uusan ku qasmin waa cilmigoo jooga laakiin la diidaa in la isticmaalo waayo aragnimo wixii la soo mar waa la ogyahay dalkan daruufiis waa la ogyahay in aan qasab wax lagu wadi karin waa la ogyahay qolo kooniya ama wax la yidhahdo falsafa firqiya wax la yidhahdo ama falsafad kooxeed inay shaqeyn karin waa la ogyahay marka waxaa la rabaa dulqaad waxaa la rabaa isku wadis waxaa la rabaa haddii maanta adiga xal aad u aragtay sidaad u aragtay siyaabo kala duwan oo xalka noqon kara hal wada kaliya ma marka dee meesha aan rabo inaan ifiyo waa talo fiican waaye adiga laftirkaaga hadda siyaasiya tahay muddo dowladda kusoo dhex jiray hal marood kursi xildhibaan lagaaga adkaaday sidaan inaad u carooto maxaa dulqaad u muujin weysa fiiri aniga dulqaad waa muujiyey 3 biloodaan ka maqnaa soo maahan taliyaha nabad sugidda hal maalin oo hadlaa ma aragta laakiin dabiiciin qofka self defense xaq u leeyahay marka la soo weeraro inuu isdifaaciso xaq ma aniga siyaasadaan ku jira marka soo doqonnimo maaha inta lay dilay inaan aamuso kii idilana aan u dacwoodo waa nasiib darro soo ma marka dee aniga inaan victim ahay oo inaan dulmanahay waa inaan caddeeyo markii halkaa taagan tahay dad badan marka waxay leeyihiin xilka caraa looga qaaday xilka sidee lagaaga qaaday nabad sugidda walaa xilkiisa nabad sugidda sidii laga qaaday horta qoladii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ii dhiiba aniga xilka shalay markii go-aanka ay gaarayeen ay ii dhiibaan anigu kuma qasbin haddana sii ugu muuqan kartaa inay dee ama maalintii yani go-aamadooda sibay u qaadan karaan marka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha og sidii wax iiga qaadeen aniga on golaha wasiirada fadhiya oo waxaan ku warhelay leeyahay taliyaashii xilalka waa laga qaaday xil gudasho la-aanteed xagee ku sugnayd markaas sidaan sheegayba qabri aan wiilana aasay oo ku dhintay weerarkii naasa hablood wiilkaas weliba wiil aroos u ahaa shakhsiyan anaa sariirtiisa ka soo kiciyey jaranjar usoo qaaday saaray ninka badbaadiyey wuxuu ahaa ii sheeg maxaan ku dhaha dadka inta badan wuu dhintay bacdama aniga aan shakhsiyan aan soo kiciyey hurdada aan ka soo kiciyey in aan ka haro meydkiisii ma jeclaysan waa inaan godka ku sugo adoo meesha qabriga taaganaa xilka waa lay sheegay hal golaha wasiirada fadhiya xilka qaadisan laguma soo wargelin wax lay soo wargelin ma jirto markii lagu magacaabay ma lagu soo wargeliyay ha waa nasiib daro markii lagu magacaabayna in lagu wargeliyo marka laga qaadan lagu ayada nafteeda meeshaas waxaa ka muuqata difference waa tahay muddadaas marka maxaa lagugu dhaliilay wallaahi aniga haddee sidii horta xilka laga qaaday madaxweynahana face to face wada hadal fiican ma yeelan oo ugu qiimeeyo warqad laysoo qoro waxaan iyo waxaana lagu leelehana ma jirto statement hadda dowladda ay soo saartayna oo aan ahayn uun adigu markaad fikirtay maxaa istiri waa lagu sababeeyay wallaahi waxaan aaminsanahay kow mar kasta dee go-aamada siyaasadda soomaalida si oo laablakac ah lagu gaaraa waa tii 14 October ay dhacday qaraxi weyn oo ku dhacay markaas dee scale-ka ama xajmiga uu leeyahay darteed ayaan loo siyaasadayn oo maadaama waa disaster weyn oo ahaa masiibo weyn oo ahaa lama siyaasadayn ayadoo gobolladii iyo waxaasi laga soo noqday buuqoodii iyo xaaladoodii waa tii haddana 28 qarax kala dhici jiray ha markastana duruufka siyaasigan wuu akarnaa muddaa dee dowladda la dhaliilaya waxaa dhici karta in lagu intimidate gareeyo ama lagu handaday ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda haddii aad tallaab qaadi weysaan scopekood wax laleeyahay samey weysaan idinkaa marka meesha ka maqnaana marka waxaa dhici karta in ra-iisul wasaaraha idinka ladinkaga dabaalinaya laga gudbaa annaga waa tahay 14 October qaraxeeda markuu dhacay waxaad warbixin ku qortay majalada New York Times
waxaad aad u cambaaraysay wada shaqaynta hay-adaha caalamka Mareykanka iyo Ingiriiska iyo qaramada midoobay iyo FBI da waxa dhamaa iyo nabad sugidda qaranka sida ay ula shaqeeyaan wada shaqayntooda aad ba arintaasi ma waysan ahayn mid ka careysin karta wada shaqaynta hay-adaha caalamka sababi kartana in adiga xilka laga qaado horta aniga caalamka xilka iima dhiiban dawladda Soomaaliya xilka dhiibat go'aanka xilka leegu dhiibaayo sida u yeelataa la rabaa go'aanka qaadistana inuu yeelato kow aniga Mareykan wax kama sheegin UN wax kama sheegin Ingiriis wax kama sheegin horta afka in la gasho ma ahan hay'ad hebla wax ka sheegto xawa kama sheegin laakiin waxaan dhaliilay habka reer galbeedku annaga noola shaqeeyo because annaga dadkan shacabka ah mas'uuliyadda marka naloo dhiibaayo waxay rajeynayaan awoodii qataraha wajahay dadka dawladnimada aan leenahay inaan wax uga qabano haddaan lahayn limitationkeena dadku waa inaan u sheegno annaga waxa culays ka haysta dadku waa inaan u sharaxno dadkan halkan jooga hadda magaalada Muqdisho jooga iyo wadanka guud ahaan waxay u joogaan waxa annaga iyaga linkiga ama dunta isku keenaysa argagixisada la dirro argagixisada ugu weyn oo Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka howlgashana waa shabaab haddii aan la dhifiid gareynin ama hoos u dhac ku imaana howlihii argagixisada waxaan u baahanahay marka awood technology iyo ay xirfad ama weerar ama difaac oo horta hay'adaha ammaanka loo sameeyo looma sameeyo xog isweydaarsi dhabaha culus ma jiro xoolihiina loo soo dhiibay haddii aniga aan markaan tagay 2014 hay'adda aan ka tagay markaan ku soo noqday capacity-geeda wax difference u dhaxeeya oo soo jirin oo leeyahay Ingiriiska kaalmeeya oo leeyahay waxa kaalmeeya Mareykan oo reer galbeedka kaalmeeya leeyahay oo qalin technology iyo capacity la yaqaan oo ama interception adduunku waa technology maanta telefoonada waa in la monitor gareeyo dadka shabaabka oo meesha joogan saldhigyadooda awoodan ku ogaan karno intelligence waa inaan leenahay dad xirfad u leh ama u tababaran ama ay sheegeen waayo aragnimo u leh waa inaan haysano xoolo dadkaas lagu maalgeliyo waa inaan haysano xiriir tababar iyo meelo waa inaan waxaan waa inaan hagaajino haddii aanan wax badan laga qabanaynin oo meeshii la taagan yahay capitaliska ay ka yimaadeen dadka meelaha ay ka yimaadeen fariin waa inaan gaarsiino haddaad wax noo soo dhiibtiin nama soo gaarin haddaa idinka naftiina masabidka qayb ka tihiin masabidnimada naga dhaafa dadkan waa in wake up call loo sameeyo madaxda sare ma kula ogaayeen marka warbixintaas inaad qorto adoo dhan adigoo ah ninka ugu sareeyay intelligence Soomaaliya horta sideedaba madaxda aniga inay ma karmaanid gareysa ma rabo madaxda talaaftan qaadab inuu ogaato shakhsiyan aniga ma rabo waxaan wax technical ah waa qofkii howlaha sirdoonka iyo ammaanka handle gareynaan aniga waa marka I don't think madaxweyne ay sheegeen Trump inuu wasiirkiisa gaashaandhigga ma taliyeysna wasugida every activity ama howl kasto qabanayo inuu ka monitor garan laakiin xog inta leeg inaad adoo taliyin nabad sugidda aad ku qorto wargeys ma ahayn oo tiraada anaga qalabkaas ma haysan maba dhihinba anaga waxaan sheegnay kaliya sida uu isku taraayo qaraxyada meesha ka bilaabnay meesha ay joogeen yaani inaanan haysanin awood marka teknoolajiyada ama farsamo oo anagu hortagno waa run waa inaan sheegno anaga gaabiskan haysta iyo capacity deficiency-gan haysta haddaan sheegno ma dambiya ma qarsanayna halka intelligence wuxuu waa la qarin tiraa leeyahay intelligence ana hadda waxaan ka shaqeynaa counterterrorism hadda anaga intelligence la qarinayo xogaha oo sensitive ka ah laakiin howlo operational capability ah howlo anaga soo mahrab inaan howl galno shabaabkan iyo argagixisadan iyo dadka insurgency-ga ah oo duulaanka dawladda ku awood looga hortago soo baahno intelligence kalima waa awood amni aad ku sugtaa u baahantahay siyaasad amni u baahantahay marka yaani waxyaabaha aashu ku adinka Soomaalidu ka sheekaysay intelligence-gu ma marka qarkood waa RTC ay bixisa MIC-gu soo bixisa yaani warning ay soo saaraan yaani way hearing sameeyaan maqlay sameeyaan marka wax jiniyo mysterious aan la aqoonin maahan intelligence-gu adduunka maanta waa furan waa tahay markii 14 Oktoobar qaraxu dhacay iyo ka horba droneska wadanka jooga ka howlgala ee dadka shacabka ah civilianka lagu dhibaateynayo waxa la sheegay inay 3% kordheen maxay nabad sugidda qaranka kala socota arrimahaas horta ay sheegeen waxaas soo sheeka shabaab waa dagaal kasta collateral damage waxa leeyahay uu leeyahay يعني يشيغين خسارة سوغا dadku uu leeyahay laakiin dawladaha Mareykanka iyo hadda dawladaha shisheeyaha arrimaha nagal shaqeeya dad wax la precision wax la isticmaalo oo ah waxa ay sameeyaan waa hubiyaan aalad u sahlaysan oo jiraan margin of error wax la leeyahay jira oo wax kasto ficil sameynaysa qalad uu ka iman kara waxaan aaminsanahay less than dhururuq ama 1% ama ka badan inuu sanahayn markasta marka si dadka loo laab la kiciyo shacabka la adeey kana la adwaa leeyahay waxna way dhacaan marka wax kasto dhacaan waxba laga bartaa waana la improve karaa waxba laga sii maxaad ka barateen
adiga dee horta shabaabku ayagaaba marka howlgal la qorsheeyo meeshaas waxaa dhici karta shacbi inay markiiba dhex galaan soo ma inta badan shacabka ku dhex jira inta badan shacabka laakiin waa la target gareeyaa waa la soo halhala loo dilaa yani tartiib loo sameeyaa marka dadkan waa laga shaqeeyaa waxa laga bartaan waxay tahay maybe dawlado kale to aan ahayn dawladaha waaweyn inay waxun qaldaan waa dhici kartaa laakiin dawlad Amerika kale to inta badan waxooda waa hubaal laba jeer baad hay'adda nabad sugidda qaranka soo maamushay oo noqotay sarkaalka ugu sareeya hay'adda nabad sugidda qaranka waa hay'adda sirdoonka dalka Soomaaliya haddana waxa tan iyo markii la dhisay inkastoo ay wadaan dadaal la sameynayaan soo kobcayaan wax way aragnimo ay siyaadinayaan haddana waxa ka dhaca qaladaad aad u tiro badan oo dhinaca sharciga hadday tahay dhinaca maaragtay qaab dhismeedkooda hadday tahay shaqada sida ay uga howlgalaan magaalada maxaad ka barateen maxaa arrimahaas sabab u ah horta markii dawladnimadeena dib loo soo aas-aasay expectationku rajadu ma ahayn in culays argagixiso oo intaan la eg iyo dagaalkan daba dheeraan inuu imaanayo si oo traditional loo fikiraa hay'adda nabad sugidda markii hore waxaa loo sameeyay shabaab looma sameeyo dabcan wixii loo sameeyay argagixiso iyo wixii qaranka dhibaato iyo culays ku ah waa loo sameeyay laakiin habka u sheebgareysneed si degdeg ah marka dib loogu abaabulay oo argagixiso la dirir amal ah si degdeg ah dib loogu abaabulay shuruucdeedii looma soo dhameystirin dagaalay ku jirtaa dabeeciin xilliga dagaalka lagu jiro ciidamada iyo institutionsku ma dhismaan wadankii waa kala qoqoban yahay wadan hadda isku furfuran oo wadan hal wadan si ah loo maamulo ma ahan oo wali daruufiyo waa taagan yihiin shisheeyaha kaalmada ay bixinayaan waa kooban yihiin saas itaana hay'adda ugu efficiency garaysan ama ugu dadaalka badan ama ugu waxtarka badan xagga ammaanka inay tahay oo waxyaabaha kaliya la isku halayn karo inay tahay waa ayaga inay taan aaminsanahay sharciga argagixisada iyo sharciga nisa maxaa hortaagan in la qaado oo la dhameystiro la meel mariyo waa laba qodob aad muhiim u ah horta kow waxaa loo baahan yahay siyaasad cad oo argagixisada dirka dawladda inay jirto wax iswadaana ma jiraan cid daraaf garayso oo waxaas riixda ama wasiirka amniga ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo waxaa la rabaa waxay sac markuu meel ku roqdo dad ma waayo niman ma waayo nimo waayo wax qof u qildhaama yiraahdo war waxaan haleela qabto ayuu u baahan soo marka inta badan aniga ogahay horta de taliyaasha nabad sugidda taliyaasha booliska militariga waxa ku dhaca isbedel marka nin 3 bilood ama 6 bilood joogaya ma sharci intuu dhiso oo gado difaaco gudbi kara ma wasiirka amniga naftiisana waa sidoo kale marka waxa dhici karta de ownership la'aan inay jirto cid riixda inay jirto maxaa kale ku soo haray wadankan waa wadan oo dadka kala aamin baxay si toos iyo si dadban infiltration hay'adaha dawladda iyo golayaasha iyo wax walbana dad hadee anti system inay ku dhex jiraan oo ninka wuxuu ka dhigayaa haddii hadda hay'adda nabad sugidda sharci loo sameeyo oo loo ogolaado in ay wax dhagaysato siyaasiyiinta ay dhagaysanayaan therefore dawladday faa'iido u tahay laakiin ma fiirinayaan haddii ay dhagaysan lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo codadka shabaabka iyo waxa ay qabanayaan in ka hortag fiican lagu sameyn lahaa oo dhibaatooyinka ay dhici lahaayeen waxa dhici karta niman wadankan dhaqaalihiisa si qayr caadi ku sameeyay in aysan ogolaan in la ogaado oo awood iyo aalad ka weyn in dawladda hesho inay diidan yihiin waxa dhici karta shisheeyaha naftiisa inuu leeyahay dawladda Ingiriiska oo kaleeto inuu leeyahay annaga sharcigana dil ma ogola annagana sharcigana sharci islaam waay qaynuunkeena qofkii qof dila iyo qofkii talaabooyin waxyaabo dambiye qaas gala in talaabo laga qaado qaynuunadaas kaasu marka wax iswaafajina waa u baahan yihiin overall markasta waxa keenaya isbedelka hay'adaha dawladda ku imaanaya iyo aragti sax oo politics of security waxa la leeyahay aan laga lahayn oo siyaasad ammaanka ku wajahan aan laga lahayn inta badan waxa la yiraahdaa madaxda isbedelkeedu waxay sabab u tahay in amnigu shaqeyn waayo iyo in isla xisaabtan dhab la waayo oo cid lagu la xisaabtamo waxa dhacay cid lagu la xisaabtamo ama cid loo ciqaabo arinta aad u aaminsan tahay yes waa run yani bini aadamka cunug hada 6 bilood ku dhalanaya yani intuu ku urgalo ku barbaar ku dhalanaya ma jira Soomaa haduu dhashano dhicis haduu dhashano yani struggle ku noolaana Soomaa horta isbedbedelkaanu waa khasaaro iyo dib u dhac mar walba ku imaanaya horumarkii hay'adaha dawladda waliba kuwada xasaasiga muhiimka ah marka waa run cid la xisaabtamo ma leh ilanigan markuu meesha qofkan markuu meesha imaanayaba si wuxuu leeyahay kii ka horeeyay wixii qabsaday adiga ku qabsan dooneen ama taxadar ku jooga
ama oo cabsanaya hod yani gacan gadaal ka cabsanaysa hore wax ka mugaysaa la yiri صح overall kalsooni darra meesha ka jirta iyo isbedbedelkan marka dib u dhac u keena runtii waana ku tala lahaa in la joojiyo guuxna waa jira xisbiyada siyaasadda dalkuna waxay soo saareen qoraallo inteed waliba adigu xilka haysay waxay yiraahdeen waxay walwal ka muujinayeen in hay'adda nabad sugidda qaranka iyo xubnaha shabaab ka soo baxaa inay isku milmeen halkaasna ay qatar ka jirto maxaad uga hadli weyseen uga aamusan arrinkaas horta marka run loo hadlo intelligence kasta wax la leeyahay double agent waa laga heli karaa wax oo isku dhex jira labada isku dhex jira waa laga heli karaa laakiin nidaam oo waxaas ilaalinaya oo leeyahay insulation ama yani wax difaacaya waxaas in la sameeyo waa loo baahan yahay waqti u baahan tahay aniga intaan ogahay hay'adaas marka operationka dadka loogu talagalay oo qof intaad soo qabatid howlo uu qaba jir aad ku jiheynaysid inta badan guulaha meelaha laga gaar ay tahay taas de sirdoon ma wax weyn ma waxaas laakiin sirdoonkeeda dhiig caafimaad qabo wax hadda ku dhex jiro oo weyn ma jiraan waana jiraan saraakiil badan oo shabaab ah oo nabad sugidda soo dhex galay intaan ogahay ma badna hal iyo laba waa la dhihi karaa laakiin dadkaasna waa dad aad loo hubiyey dabeecadahooda iyo habdhaqankooda iyo waxaas oo hadda aan cabsi looga qabin inuu qatar internal u noqdo in shabaab laga adkaado intelligence ahaan oo la dhex gala iyaga awood ahaan in looga adkaado maxaa dawladda ka hortaagan Soomaaliya wax kasta wuxuu u baahan yahay xis meeshan overall xis amni ma jiro penetration ina dhex gasho shabaabna horta waxa u baahan tahay culture-kaas iyo dadka courage-kaas ama dhiiridaas leh oo xirfadaas leh oo riskigaas waxay ku qaadanayaan ama caqiid ahaan ama xoolo ahaan aaminsan because waxaan reward u rabaa qofku waxaan uu sameeynaa motivation dhiirigelin u rabaa Soomaa marka waxa la rabaa horta waxaan in framework iyo mechanism-kii waxaan la hagaajiyo looguna talagalo dadka dagaalkan oo dagaal generational war dagaal muddo dheer soconaya inuu yahay oo loo diyaar garoobo dagaal laabla kaco maantay hadii wax laga qaabo waayo ama laga quusanayo ama ninkii wax ka qabanay mid kale ka maajigsan oo ka sixir badan intuu meeshii maad wax qabanayo ma ahane meesha waxa ka muuqata xis la'aan waa ka muuqata u diyaar garoow la'aan dagaalkan xajmigiisa waa ka muuqata awoodii waxaan loogu talagalayaa inaan la diyaarinaynin waa ka muuqata coordination iska warqab la'aan ama ka soo qaba gobolada dalka iyo dawladda dhexe waa ka muuqata adduunka iyo dawladda dhexe farqi u dhaxeeya wada shaqeyn waa ka muuqata laakiin gradually tartiib waxaan ilaa waxaas way u hagaagi doonaan hadda tan inta adiga xilka laga qaaday taliye ku-xigeenkaaga shaqada wada waxaad muddo xaaladdu inay aad u xasiloon tahay maxaa sabab u hadslada horta kow waxay ka imaanaysaa dadaal iyo shaqo la qabtay oo all way ka imaanaysaa oo hadda u maleynaya shabaab haddii aan laga shaqaynayn inuu iska aamuso dadkaan ammaan siinayo maaha saas horta waa dadaal ku timi waxayna ku timid waxa la dhihi jiray projectigii ama hawshii xasilinta waa anigii waday design u samayn designkaas marka dee tartiib u dhaqan galay designka waxa kamida kow xakamaynta hubta labo abuurista intelligence deep oo xaafadaha iyo deegaanada magaalada Muqdisho ah meelaha focuska shabaabku ah annagana focus kale inay noqoto weerarada wuxuu ku soo qaado hoobiyaasha iyo miinooyinka iyo bambooyinka iyo waxaas iyo habkii meelaha ku soo tuuro inta la fiiriyo la xiro shaqo laga qabto kow marka gudaha magaalada Muqdisho la stabilize gareeyo and then periphery-ga magaalada Muqdisho banaankeeda in loo gudbo hadda aniga intaan ku jiray marka focuska oo dhan wuxuu ahaa xasilinta aad bilaabay ana bilaabaha hadda wali waa socotaa shaqadii dad badan laakiin waxay leeyihiin magaalada oo dhan dhagax baa lagu kala jaray ninka dhagaxaanta dhiga marka oo xasilinta arinteeda dajiyay waa adiga yes ma jireen dadku dhaliilay of course wax kasta oo qabanaysa waa lagu dhaliila ma ogtahay bini aadamkan meel u roon maba jirto Soomaa hadda xilma haysid adigu dhagaxaanta ma ku dhiban tahay maristooda ma horta sideedaba dhagaxaanta waa markasta meesha riska ama talaabooyinka la qaada qaarna waa joogto qaarna waa temporary qaarna waa ku meel gaar dhagaxaanta ku meel gaar waxay ahaayeen horta tartiib greens waxa la leeyahay aag ka aagan dhaqdhaqaaqa shabaabka in la sameeyo shabaabka dhaqdhaqaaqooda wuxuu focuskiisu ahaa afartan degmo wardhiigley iyo hodon iyo waabari iyo xamar weyne iyo xamar jajab iyo waabari adiga 6 degmo oo halbowlaha magaalada ay ahaan horta magaalada marka inta badan bastooladaha iyo waxaas marka laga timaado dhibaatada ugu badan wuxuu ahaa qarax marka control u baahan yahay
oo markuu soo galay magaaladan wax kasto magaaladan banaankeeda ka imaan horta waa in la hakiyo oo baabuurku intuu qofku raba dilo oo meeshuu raba uu ka bixin baabuurku meeshuu raba intuu ka soo dhaqaaqa meeshuu raba inuu ku dhicin oo la hubiyo baabuur kasta ee ka imaanaya magaalada banaankeeda bar control inuu maro lagu joojiyo marka waxna يعني عريري وإن لو دول قاتو سين نبض له حلو you have to pay price waxaan waa in qiimo ah u bixisa control had waa in impose gareeya marka control kaas aad impose gareysid of course shaqadaadi waa la carqadeeyna ko waxay sameynayaan meesha oo jidadka caasiye badan ay gadanayaan markaas ay cariir abuurayaan jidadka waa la cariiri waa buuqa la abuuraa dulqaad la'aan ay abuurayaan waxay kale abuurayaan idaacadaha galayaan ayagoo dad badan ka hadal siinaya pressure iyo buuqa abuuran doonaan ninkii intuu meeshuu raba ka dhaqaaqa daqiiqad tugu jira dhibay ku noqonaysaa marka qofkan inuu qarxo iyo inuu meel waqti ka lum cariiri galo asigu taala horta anaga marka waxaan rabnaa hadda waa ogteen laga bilaabo August ilaa hadda qarax kama dhicin meesha leedo wadada Makka al-Mukarram every month every 15 days ama 10 days waa ka dhici design la sameeyo Soomaa haddii marka magaalo aniga design-kiga leeyahay afgooy iyo balcad la xiri lahaa ma u baahnan jirka ma u baahnan kala furi lahaa awood aan ku xirna hadaan weyna ama tala aan ku xirna hadaan weyna waa ku qasbanahay wixii inaan cariirino oo wixii oo aan ku ruux dheerayn karno ama aan waqti aan amaan ku sameyn karno inaan sameeyno anaga waxaan doonaa bidee dhinac wax wanaagsan ay ahayd haddana waa lagu amaanahay hay'adda nabadgelyada qaranka intaas inaysan waxba dhiba dhicin shaqo fiican ay hayaan har iyo habeen u taagan haddana dhinaca kale qaladaad ay sameeyeen weerarkii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kaleeto iyo sida u aragtaa arrintaa horta de wiilasha nabadgelyada jooga waa toolska instrument of power ka dalka awoodda dawladnimada kamid yihiin dadka isticmaalaya la rabaa in culays kala saaro ayaga in la target gareeyo sax oo maanta oo dhan lagu buuqo siyaasiga in afkaartiisa lagu caburiyo taas de waa dhalin dawladdu leedahay dhalin nabadgelyada leedahay ma nabadgelyada waxa loogu talagalay sideedaba oo beesha caalamkuna wax ku siiyaan Soomaalidana lagu kalsoon yahay waxay tahay in wax ay ka qabataan arrimaha ammaanka iyo argagixisada dararka dawladda hadii wixii loogu talagalay waxaan u isticmaashay aad iska leh horta wiilasha jooga aad iska male marka waxa la rabaa wixii in la kala saaro of course ficilkaas ficil dhaleelan waayo meel laga soo dhaweeyay cid u riyaaqday marna ma jirto mana loo riyaaqi karo laakiin dawladda nafteedu waa bini aadam qalad ay galaysaa khaladkaas marka waa in saxdo laakiin maalin kasta halkii qalad ay dhacday in lagu fiktimaas garay ayada nafteeda waa khalad waxa kale oo muhiim ah ayada nafteedana qalad in ku adkaysto sax ma waxa la rabaa in garaawshii la timaado waa muhiim waa tahay siyaasiyiinta adigu waxaad ka mid tahay dadkii markaad hay'adaha amniga gacanta ku haysay ama wasiiraha ama taliyaha hubka dhigista qadiyadeeda aaminsanaa dalka Soomaaliya hubka dhigista lagu sameyn karaa hadda wali ma aaminsantahay aniga horta wax la yiraahdo waxaan la imaanay wax la yiraahdo xakamaynta hubka dhigis policy gooni u baahan tahay ani waxaan aaminsanahay security oo dhan disarmament waa hubka dhigis waa adiga inta hadii wariiri kuna uu joogo mid ku cuno oo kii ku dhax galo maxaa ka taqaan wax ku cuno malka leeyahay magaalada dabajeex laho dhishikaal oo faraha badan oo magaciisa hadii qof la dilo qof qorigiisa soo qaato maxaa ka taqaana laakiin hubka haduu outlaw yahay sharci darriya qofkii hub haysta dawladda way Soomaa ninkii kale dawladda ka baxsan waa la qabana marka freedom ka dhaqaaqa hubka horta hadaan la xakameyn shabaabna laga adkaan karo shabaabku waa kanaaco kale kanaacada xaga ku noosha meel wasaq hadii marka magaalada environment-geedii oo nin walba qori wato technical wato dabajeex wato balaayo wato loo orday ma u maleynaa shabaab iyo dadka nabadiidka laga adkaan karo marka aniga xakamaynta hubka mashruuc leeyahay watay waxaana watay waxa la rabaa shabaabka iyo dawladda ciidan inuu isku dhaxayn صح oo aan la isku qaldamin qofkii qori wata oo aan dawladda ahayn waa in talaab laga qaado laakiin qoriga dawladdu waa inuu siyaasadaysan siyaasadiisu ay tahay kaliya ammaanka iyo stability inuu adeegaa in laakiin tool laba af laho markii la rabano dadka lagu dilo markii la rabano lagu hanaajiyo inuu noqdana lama rabo laakiin haddana hadda dhawaan waxaad sheegtay waraysigaaga waxaa ku jirta VO-da in siyaasiyiinta aan la caburin hubka shacabku haystaan ama siyaasiyiintu haystaan shacabku ay shabaab isaga dhicinayaan inaan laga qaadin oo baylaha laga dhigin horta meeshan maalin kasta soo qarax lama sameeyo hoteelada laga sameeyo hub Soomaaliya hub hotel isdifaaca shabaab iska difaaca dawladda ma arag dadka madaxdooda la dilay soo qorima haystaan nin walo shabaab oo nin walo madax oo qori haysto isku difaaca ma arag dadka la laynayso bas horta been waay hub security ma ah hub insecurity u keena waxaas marka sheeko oo iska oo dawladdan loogu talagalay shacabka inay difaacdo shacabku inuu isdifaaco loogu talagalay صح marka dawladda la rabaa inay hadda tar marka dadka shabaabka waxay isaga dhicinayaan hal loo daayo ilaa xal laga helayo fiir aniga horta meelan ku yiri arrinkaas ma xasuusta laakiin waxa la rabaa guriis qof guriga in hubka la joogo ama hub oo taraas garaysan oo shatiyaysan oo sharciyaysan jidka in la maro laakiin hadda ka soo qabo hadii aniga aan afar baabuur diro oo
baabuurkiiba 5 qoray saaran tahay oo 5 baabuur oo kiiba 10 qoray ay saaran tahay oo awoodii dawladda ay leedahay mid overwhelm gareynaysa sidka loo rimaado ama dawladda ma soo karta amaanka waxaa rabaa mar kasta awoodda dawladda dadka security-gooda cabsi ka qaba inay ka hooseyso because shabaabku dabaal ma kalarka dadkan uu leeyahay buu soo yeelana qoriga uu si tuu qaadana tuuta uu tuu qaadana waxaan marka waxay u baahan yihiin control waxaan waxay u baahan yihiin faragelin waxaan waxay u baahan yihiin adiga sida aad rabtid waa technology oo kaleeto yani hadaad wanaag u isticmaashana wanaag waay hadaa xumaan u isticmaasho xumaan shabaabkuna waa sidoo kaleeto oo wax loogu talagalay dadku inay ka faa'iideysan ayaguna ka faa'iideysan karaan therefore waxaas waa in feejignaan iyo adeeg iyo farakuhayn mar kasta lagu haayo waagii aad hadda waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiintana aan la caburin oo xorriyaddooda loo daayo hubkana uu noqdo hub sharciyeysan oo laakiin dadka oo laakiin xadidan waqtigaad aduu xilka haysay waxaad weerartay hubka dhigis ahaan adoo xubka xakameynaya Axmed Daaci waxaad weerartay Cabdullaahi Sheekh Xasan waxaad weerartay ninka la yiraahdo Cabdinuur Siyaad dawladdan ka tirsan xubnaha waaweyn aad ka mid ahayd hadda dawladdu ay arintan ku qaldan tahay ma markaas ku sacneed horta waxaa jira shilal waxyaabo oo qadiyada waaweyn oo si accidental u dhaca oo ka soo qabo dagaalkii Badar oo kale hadda qof qorsheey lama arko waana wax taariikh waaweyn oo abuuratay annaga weerarka ka soo qabo dadka hubeysan ee dawladda si hubeysan uga hor imaanay iyo dadka aan hubeysanayn isku si in loola dhaqmo weerarka Axmed Daaci oo kaleeto waxa dhici karta anagoo baaritaan ee dhaaqo inuu iska qarxo and then the weerar hadduu ku qabsado oo adiga aadan qorsheyn meel laga qabto ma leh natiijada un baad la dhaqmaysaa Soomaa kan hadda ilaaha Cabdinuur Siyaasi u dhacay hadda de wixii waa laga yimid moqta in fara kale lagu fiiqfiiqo lama laakiin dadka la fiiriya dadka la weerarayo noocee waay goobaha la weerarayo goobahe waay waxa la rabaa moqta inaan la isku qabanin oo la kala saaro waxa kaloo jira contextiga markaas lagu dhex jiro yani contextiga lagu dhex jiro waxyaabaha xasaasiyad dhalanaya oo loo jeedo in oo moqtahay hadda Cabdiraxmaan Abshkuur oo kaleeto nin aagu xiran ma ahayn nin hub haysta ma ahayn nin la yaqaan degmo inuu haysta ma ahayn nin la yaqaan meel uu maamulo ma ahayn hal barwo barqad oo qalowga ku filnaad hadduu diidana dhigiisu markaas waa la fahmi karaa Soomaa marka I think in oo aanan wax la isku qaban kuwa kale in warqad loo geeyo Soomaaliya iyagana maya fiiri qalad horta ka soo qaba anaga xitaa daan qaldanay macnaheedu ma ahan dawladuna in si qaldanto yani mar kasta qalad waa qalad waa tahay arrimahaas aan ka soo gudbo waxa jira laakiin aniga hadda ka soo qabo Axmed Daaci oo kale hadda wallahi inaan weerar lagu ahayn wax weerar la yiraahdo Axmed Daaci loo qorsheeyay ma shay dhamadu socday ma jirin ba sabab hadda Axmed Daaci loo weerar ma jirin laakiin dadku friendly fire dhaca waa la isku qaldama Soomaa kadib de natiijada la xaala kaliya cid qorsheysay Cabdullaahi Sheekh Xasan ma weerar aniga been hagee lagu weerar Cabdullaahi Sheekh Xasan nobody weerar ma jiro marka wax iska ashidantay ahayn shilal dhacay iska jirteeda kale anaga markaan daba taaganahay hubka anaga waxna waa hub la daba taagan waxna siyaasad dadkaaga soo horjeeda lagu caburna oo waa political fear wax leh siyaasad oo cabsi gelin ah way aniga siyaasadda cabsi gelinta midka ammaanka lagu sugayo waa aaminsana laakiin kan siyaasadda lagu caburna ma aaminsan waa tahay waxaan rabaa arrin kale oo aad loogu sababayo xasaasiya xilka qaadistaada arrinta qalbi dhagax laguma ku leedahay xilka qaadistaada ma u maleynaa horta qalbi dhagax ninka la yiraahdo waxaan rabnaa in sharaxaad yar ka helno xagee laga qabtay horta de aniga mashruuca qalbi dhagax taabuu u yahay صح wax in laga sheekeeyo ama inuu ilaah صح mana raba inaan ka sheekeeyo therefore ka codsanaa inaadan qalbi dhagax igu jiijiidin ha ma cid eed iyo hebel ma rabno qalbi dhagax waxaan la soconaa dalkan gaalkacyo laga soo qabtay yaa ka qabtay gaalkacyo ma galmudug ma ciidanka nisa oo muqdisho ka dirteen dande waxa ay jiidisa faahfaahin mana raba inaan galo waa tahay qalbi dhagax wuxuu ka mid ahaa magaaladaanu deganaa waa joogay ceelasha biyo deganaa reer uu lahaa intaasoo sano deganaa xataa 8 February waxa la xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaasha farmaajo maxaa waqtigan loo qabtay waqti horena loo qaban waayay ilaan dalka waa joogtay madax baad ka helaan ordu waxaas yaa sheegay suuq laga maqlay Soomaa saasa waa wararka waxa idinka maxaa ka ogtiin anaga do you think markasta de suuqa wax yaala run maahan mogta warka hal soo koobo waxa la sheegaa qalbi dhagax waa Soomaali waa hebelo waa waxaas qof Soomaalinimadiisa lagu haysto ma jirto laakiin dadka
waxa kala sooca waa ficilkooda صح oo aan laf anaga ma dawladina la dhistaa ma amaana naga la shaqeysaa sideedabana anaga heshiiska iyo wada shaqeynta Ethiopia aan la leenahay mid qodb siraa in ahaato ma raba aniga shakhsiyan ma nifaaq lama raba Soomaa shabaabka ay nala dilayaan Ethiopiaanka Soomaali ma way Ethiopia lishtamisi uga haysataa in disho ay sheegeen in shabaab oo ay okay u tahay ayaga waxa dilaya oo dhibka ku ahna ay boqorro u dhigeen anaga meesha aan ugu haynayna horta Soomaalida hypocrisy iyo munaafaqada meesha in ka saarto waa muhiim mashruuc dhagax waa mashruuc laakiin waxa rabaa in ku weydiiyo haddii heshiis anagu ilaa hadda ma hubno heshiis Soomaaliya iyo Ethiopia ay saxiixdeen oo ah inay maxaabiis dhaafsadaan waxaa jira golaha wasiiradu inay soo saareen oo aan laftirkeeda ay ku tilmaameen argagixiso heshiisi aan sax ahayn oo fadhin oo kamid ah mid mahad salaadii ay ku sameeyeen inay cuskadeen adigu ma waxaad aaminsan tahay arintaas inay sax ku ahaayeen golaha wasiirada adiga horta waa ku bariya please hadda markaan ka jawaabo mar dambe ugu soo celin su'aashaas tan waa ka jawaabay si kooban horta Ethiopia ciidamo fara badan deegaano fara badan ka jooga wadanka heshiis la'aan ma ku joogaan maxay ugu joogaan no heshiis ku joogaan Soomaa fine hadda hadii dilaan Ubayd Abu Ubayd ninka oo al-shabaab maxaa leeyahay nin Soomaali dilan ma leeyahay no nin shabaab ay dilaan cadow ayagana kuwa waliba annaga noo badan Soomaa صح annaga waxa leenahay security collaboration oo muuqato physical oo ciidamadeen isla howl galaan oo ay baydhabo joogaan beledweyne joogaan maxaas joogaan meelo fara badan joogaan waa maxay marka heshiis kale la raba hadii baa ciidamadeen ay deegaankooda dhulkooda ay joogaan marka mar rabo in oo waata ku tixgelinaya codsigaaga waxaan rabaa arinta safarka madaxweynaha daboorsiinta ahaa wad dhalays hadduu fadhiyo madaxtooyadana waxaa jira kooxo mucaarado aad u dhaliilay oo dawladdu waa fadhiid maxaa marka aniga ma dhaliilin waa amaanay safarka madaxweynaha laakiin concern ka muujiyo qarashka ku baxatay qarash ma dhihin concern ka muujiyo oo ah ballanqaadyadii safarka ka soo dhashay hadii la fuli waayo dadkii dawladda in kala aamin baxaan suurtagal ah Soomaa suurtagal waay marka waxa la rabaa dawladdu waxay qaadi karto quraansho wax aysan qaadi karin dhabarka saaranaysa inuu noqoto ma rabo waxay qaadi karto xamili karto inuu qaada u baahan marka de waa in way badnaayeen ka wada mashaariicda shan dekedood la soo dhagan dekadiiba $5 billion ku baxaysa hadii jidka meesha la yiraahdo hobyo ka soo baxo yimaado gaalkacyo la soo meeqa $1 million ku baxaysa jidka kale meeqa xabsiya baxay waxa soo dhan marka la fiiriyo aniga concern waxaan ka qaba ballanqaadka madaxweynaha in la fuli waaye safarku amaanaya waa tahay hadaad saasta waa wanaagsan tahay kolley dawladda in laga sugo waqtiga ay samaynayso markay samayn weyso ballanqaadyada fulin weyso in la eedeeyo waxaa jirta arrinta qaliijka waxaa lagu tiriyaa dadka jikada ku jiray markay arrintaasi taagnaad khilaafkaas u taagnaa go'aanada wax ku lahaa dhexdhexaadnimada dawladda ma ku sacleen horta sidiisaba adduunka siyaasadda marka ka shaqeynaysa there is no black or white wax ma jira gray area jira صح meel u dhaxaysa jiri karta marka ala kulli xal xilligaas go'aanka la qaatay dawladdu waa walaaka ku wanaagsan waa maasanta Amisom waxay sheegeen in dhawaan ka baxayaan Soomaaliya hadii ciidamada Amisom ka baxaan aqoontaada abni tan ciidan way aragnimadaada maxaad isleedahay Soomaaliya ku jahanta wala hadii aan loo diyaar garoobin collapse of security environment ay maana yani inuu amaanka oo gacanta ka baxo ayaa imaan doona waliba hadii la sii advertise gareeyo la sii bomboon shabaabku inuu dhakadaan ay sugaan xilliga shabaab ay baxayaan Amisom hadii aan loo diyaar garoobin marka waxa fiican Amisom joogto ma noola joogayso laakiin inta nala joogto waa inaan fursad aan isku diyaarino oo aan ciidankeena ku diyaarino amaankeena aan ku sugan karno aan ka shaqeyno taladaas waa inaan yeelano marka Amisom ma cili karna hadii baxdan dhib inagu taa marka waxa way meeshan sharata le shartan qeyr ninka ka soo saaran raba waa tahay nabadsugidan wax yar ku laabanaya maadaama qabiir aad u tahay nabadsugidan qaranka waxa la yiraahdaa hay'ado badan oo ajaanib ah gacanta kula jira wadamo badan oo gacanta kula jira dad badan oo xiriir la leedahay waa meesha sirta Soomaaliya la rabay in laga qariyo waxa lagu dhex arkaa dad badan oo ajaanib ah ku dhex jiro baayso dhinacyo kale u shaqeyn kara maxaa sababi kara in annagana la ku dhex jiro maxaa Soomaaliya u qarsoon horta Soomaaliya wax sir ah u qarsoon horta meesha ma jirto waxaas oo dhanna contourism ka shaqeeyaan shabaab ay daba socdaan qaraxay daba socdaan insurgency ama waxaan ka codon kale leeyahay daba socdaan waxa noo keenayna annaga tabarlaanteena waa laakiin intelligence dhiig dalka waa dhiigaaga haduu sumaysan yahay jir caafimaad qaba kugu moolay waa fiicnaan lahayd sideedaba hal shilin oo shisheey inaan la gelin nabadsugidu waa fiicnaan lahayd wax Soomaaliyeed la geliyo wax Soomaaliyeed waxaan annaga waxaan rabnaa nin kasta oo aan wax naga dhaxeeyaan
oo aan dan ka leenahay oo naga leh waan duulaana wana ku yahay annagana duulaanahay Soomaa صح annaga waxaan la ka rabaa wax kasto sira oo annaga danteen anfacay inaan soo saarno ninkii sirta ka raadinaysa ma kala shaqeynaa sirtiisa inuu gaato waa صح horta marka dee hadda duruufo aan ku jirna waa duruufo counterism duruufo dee iska normal oo hay'ad intelligence iyo caadi laakiin taas waa in la sameeyo inta tan hadda waliba la kala saaro counterismka iyo nabad sugidda caadiga la kala saaro way fiicnaan lahayd waa tahay inta badan nabad sugidda arrimaheeda awoodeeda waa la isku turtuuraa mar waxaa la yidhahdaa madaxtooyada la hoosgeeyo mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga mar waxaa la yidhahdaa gobolka banaadir lagu wareejiyo amniga arrimahaas ka waran sida hadda dhawaan uu sheegay gudoomiyaha hore Taabid uu yiri amniga gobolkan lagu soo wareejiyo marka qaraxyadu dhaceen horta if wishes were horses beggars will ride ali moqt hadii oo moqta rajooyinka farsaan lahayn dadka tugsada fuula amaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo taliye nabad sugid iyo taliye booliis iyo wasiir gaashaandhig iyo taliye oo sugu ama gobortoor suga gobortoora meesha waxa loogu talagalay horta magaalada nadaafadeeda biyo ma laha biyo inuu keeno nal ma laha biyo nal uu keeno shaqo ma nadaafad uga shaqeeyo dadkan dib u heshiisiin ka shaqeeyo oo organize gareeyo ay teesaryaal u sameeyo magaaladan duntay design oo investors ku soo jiida u sameeyo shaqada maayarka waxaan waa kooin amaanka inuu la soo faragalsado sax ma waxaa la rabaa dawladda dhexe meeshan degan mar kastana waxaa jira in amaanku ka banaan waxaa la rabaa dawladda dhexe mar kasta override gareynay awood kasta ka hooseysa meesha deganta marka taliyaha nabad sugidda gobolka yes marka ay tahay national ama regional level ha hoos yimaado xagga oo collaborationka iyo farsamada ama meelaha security-ga laga shaqeyn karo hadduu tabar u leeyahay wax uu tabar u laakiin inuu faragashto sax maahan markii too much inuu ambitious ahay ka muuqato halkaas inuu xogaa oo too much ka ahay waa tahay xogaa waxaa adiga lagu yiraahdaa nin adagaad go'aanadiisu adag yihiin hadda waraysigan waad ku adagtay sabab ma u ahayd xilka qaadistaada walaa horta hadii oo adeeg wax aniga la kaliya la qaadi lahay dad kale lahayn lahay waa fiicnaan lahay Maryam Qaasim haye ma adadkeeday soo hadii sababta adiga Maryam Qaasim ma adkeeday haye Yusuf Garaad ma adka wasiir gaashaandhigga hore ma adka Jimcaal Cirfiid ma adka Saacid ma adka war meeshan waxa way sheegeen doono daadiya taale hebela adag hebela jilicsan ma taalo aniga shakhsiyan waxa jira dad u dhashay in ay dadka xukunka ay u xareystaan gacanta ka dhunkadaan mulu qalubtiisa intii fiiraan moodkooda kaliya la dheelaan maalintuu faraxsan yahay wax uu isku sheegaa maalinta kalena ka gabadaan aniga waxaan jeclahay waxa arkiis inaan ku dhaqmo oo aan runta sheego oo aan criticize garayno and politics waa in la manage garay contradictions waxyaabo iska soo horjeeda waa in la maamulo Soomaa aniga marka ani ma qabo ma adadki laakiin ilaahay laba shay oo adduunkan ku leeyahay sax safety koobaad waa runta sax marka qofka haduusan run sheekan siyaasadna kuma jiri karo dalna ma dhaqi karo tan labaan cadaaladda waa aniga ma jecel qof in la dulmiyo been in la sheego yaani qofka wax aadan ahayn in iska dhigid ma jeceli marka de maybe harshness inay noqon karto laakiin aniga waxaan aaminsanahay dawladdan hadda kaliya ima faar gareynin boqolaal qolo iga maskiinsan dadka hore wada adka adadayga waxa lagu soo qaataa hadda warbixin waxa jirta BBC-da ciwaan ay ku sameysay sarowkac iyo hoos u dhac sarowkac waxay ka wadaan awoodad habeenada kamid ah sameysay oo ahayd xilligii ra'iisul wasaaruhu shirka jira ay u qabtay saxaafadda oo arinta ninka hadda ay weydiin aad leedahay ka hadlayseen ra'iisul wasaarihi iyo wasiiradii iyo madaxdii ka sareysa ayagoo fadhiyaan adoo taliyay afduubtay oo tira lagama hadli karo arintan waa arrin xasaasi ah haddana waxa la yiraahdaa halkan waxa xildhibaan u ordaya marka arinta ka warbar ciwaanka iyo sida ay isku iyo habeenka maxad kala jeed arinta horta adduunka aad ku nooshahay waxa la yiraahdaa moqtahay not every failing is not wax la dhihi jiray loss ma ana ka soo qabanooni marka dheelaysid oo especially kan oo basketka kor hadaa u turto shabaq dhul ku soo dhaco ma guul ama soo guul dar ma aha waa dhalisay horta aniga markasta qofka dhul ku dhaco macnaheedu inuu guul dareystay ma aha waxa la jugtaan ku dilin waa ku adkaysaa soo aniga waxaan hadda oo xildhibaan la helay iyo waxaas this part of experience waayo aragnimada ay la mid tahay tomorrow markaan rabo masab ka weyn inaan wadanka u tartamo يعني قفان سوق جوليسن أو سوق جول دريسن أو ups and downs أنا كل leadership وده كان ما إيمان
waxaan la yiraahdaa moogta aniga hadda xildhibaannimadii inaan haystaan aaminsana jannada meeshaad ka joogtid ma ahan waa waxaad ka aaminsantahay waxaad dareemaysid waa aniga waxaan dareemaa inaan xildhibaan ah hadda habeenka ka waran siyaasadda habeenkaas maxaa la qarinaya horta dee kow shirkaas jiraad in la qabto qalad ahayd iyadoo la aaminsanayay in su'aashaan imaanayso xaaladdu markaas iska cadeedba marka in la qabto qalad ahayd kow ma ku talaysa in la joojiyo waa garan kartaa de moogta inaanan lagaa yeelin soo ma cabsi aan waxaan qabay in little bit oo taraarax oo tago annagoonaba wax go'aan ka gaarinba waxa isku ogeedeen ma jirin waa la isku ogaa aniga saasina oo hadlo inaad tiraahdo aan afduubato inaan hakiyo aftiin laakiin maybe two approaches ajiri karay in la yiraahdo wasaaruhu dhahat arrinkaas arrin oo intelligence waa wali nagama bisla taliyahan u deynaa inuu dhaho inaan ba intuusan asaga uusan dhihin aan dhaho hawshaan wali lagama hadli karay waqtigeeda la sugo habeenkii laakiin awood isticmaashay awood waxaas waxay ahayd jealousy waxaas awood ma ahayn waa la ogyahay inaan baawar garayn karo ra'iisul wasaare iyo tiimka golaha wasiirada laakiin de anaga markasta spiritka la fiiriya markasta spirit marka waxa oo jira la fiiriyaa hadalka moogtahay every hadal ma dabageli kartid sax waata gabagabadii waxaa laga oranayaa hadda inaad mucaarad tahay wax badan dawladdu waad ku soo dhex jirtay xilal kala duwan waad qabatay ilaa 2009 ilaa hadda artaan wasiir safiir hadda laakiin maalmahan sambalolsho waxaa leeyahay wuxuu istaagay dhinacaan istaagay mucaaradadu dhowr kooxood ay kala leeyihiin kooxda ku biiraysaa horta aniga mucaarad haddaan ahaan waa laga dhigay ee qof dawladnimada inuu wax mucaarado oo wax xagxagto oo dagaal joog ahaada ugu jira horta ma jiro sax laakiin aniga aragtiyaan leh haddii aanan talada dalka qayb ka ahayn oo ama si toos ah boos uga haynin ama behind the scenes aanan saameyn ku lahayn laba mid leeyahay inaan darbiga riixay ama hayduma ama hayjilcay in aan moogtahay aan banaan ka soo duulo oo aan dawladda pressure ku noqdo oo aan dadad mid micnaheedu ma aha meesha dawladda looga saaray ama dawladnimada lagu curyaamina laakiin wixii aan gudaha kula jiri lahay banaanka waa inaan ka sheego sax marka aniga hadda mucaaradnimo oo baaxalnimo ah oo hadda dawladnimo lagu dhibaayo oo carqalad lagu keenayo oo dhibaato aniga waxay tahay xukunkan ma la haystaa waxaan ka rabaa saddex shay waa dawladda laga rabaa kow dadka inay ku qanciso inay waqtigooda ka sugtaan intaan dhammaysanayn banaanka nagu suga haddii culayska iyo waxaanu ka bateen in lala qaybsado wixii inay ogolaadaan haddii wax qaybi weysa in wixii wareejiyaan ayagaa laga rabaa horta waxaan inay manage garayaan soo ma annaga marka waxaan ka rabnaa wadankan taladiisa banaanka inaan ka joogno ma rabnaa malaahi haddii biyo laga saaro horta ma noolaana anaga oxygenkeena siyaasiyiintu siyaasadda inaan ku dhex jirno hadda maogtahay wuxuu yidhi maandhow aakhira jallaabasho ma jirtaa nina dallaan meel u fadhiyo ana haddaana dukaan furanayn oo hay-ad ka shaqaynayn oo aanan technograd ahayn oo research ahayn oo aan jaamacad dhigayn inaan siyaasadii joogo ama dhex joogo ama kulaalo maxaa kaloo ii furan waa sax nothing soo ma xagee ku biiraysaa marka aniga soo kali duula noqonaysaa maya aniga horta ii sheeg wili laacib aan ahay soo ma maguma gadan wili leema gadan qiimaha la kala fahamsaya wili aniga laacib aan ahay soo ma ii sheegeen horta of all waxaan jeclaan lahaa dadka dawladda dhalisan xoogagooda iyo taladooda iyo maskaxdooda in la mideeyo waa jeclaan lahaa si responsible ay u dhaqmaan oo mas'uuliyad ay ku jirto waa midaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasigu marka uu dawladda ku dhex jiro waa fiican yahay uu difaacaya daacadu u yahay uu la shaqaynaya muxuu markii xilka laga qaado mucaarad noqdaa muu banaanka ka joogo sugta waqtigiisa asan dawladda ducaducayn dadka horta waa kala iimaan badan yihiin waana kala culture iyo character duwan sidiisaba politics waa property of politicians waa hantida oo siyaasadda waa ninkan inuu ninkan dhaliilaayo oo banaanka taandhada ka soo qaylinayo inuu taandhada ku jiro albaabka iga furleeyahay wax ka dhaxaysa lama rabo waxaa jira wax la yiraahdo moogtahay albaabka haddaan kuu furo soo gal ama ka bax laakiin ha isku aadin ya moogtahay waxaa la rabaa ninku inuu albaabka isku aadin ama soo gal ama ka bax laakiin albaabka haddaan isku aadin traffic jaam gareynaya kuwan aamusano marka mahadlayaasha dawladdan aan ku jiro kuwa traffic jaam gareynaya trafficna waxaa la rabaa in la jaam gareyno wuxuu ay ama hadla oo dawladda la hadla loo dhaliila waa ka sheegay ama ka baxa wax saddexaad ma jiraan meesha ma nimunaagaysa maxay tahay
وما ست هذه كوجو ما تعلي هذه كوجو ما تعلي وهجاك دا وضيال ورئيسي عن الله يلا مدن قاسمي هرية أنا بس قد قرن كأهنا حيل كلا دونا إلا هير وزير إلا سفير إلا تلي لما سوقبتي مدن عبد الله محمد علي سنبلرش أنت أيام كسوق قابلنا يا مدن سنبلرش وأقوم ما تعلنا يا وقت قصية هون كبر تي في يرنتي ورئيسي عن كل يلا أقل كيسة ونقص مرتقاضي أدي هذا أقوم ما تعلنا ندب أنت نقول مدنا ورئيس عين كانوا كلتان نقيب سيدو iyo zakariya oo dhinaca kaamirooyinka noo haya engineer xasan siyaad oo dhinaca editka noo sameyn doona dib intaan u kulmi doono nabadgelyo